gano have sanana hai have ne gano have sanana hai hagar kuma shaqaino hol kama atsono hungurwe na yashana hashis lamane he hungurwe na yashana hashis lamane he hey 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 waa ololo nadaafadeed oo si wada jir ah ay uga qayb qaadanayaan ardayda ururada dhalinyarada haweenka iyo maamulka degmada Dharkeenley oo hor kacayay gudoomiyaha degmadaasi Wahad Sheekh Xasan maalidi midowday saarkii baxayo samad hambali waxa u diraa hambali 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 gudoomiyuhu guhaad garabkiisa ilaa gala garabkiisa maxaa kuwa garabkiisa taagana walaa guulee alaa guulee ma ololaha nadaafadeed oo ujeedadiisu tahay bilic soo celinta degmada ayaa waxaa laga fuliyay wadada Jaalasiyaad oo maamulka oo kaashanaya shacabka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir uu dib u dhis ku sameeyay. Magacaygu waa Aisha Maxamed Sheekh Cali, waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe ee sare ee Kis Dhamyaasin Artin Alwaar. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan aad uga qayb qaato ololaha nadaafada ee ka socda gobolka Banaadir, gaar ahaan Dharkeenley degmada Dharkeenley. Run ahaantii sharaf ayay inoo tahay anagoo arday ah in dadka kale ay inoogu doodaan. Waxaan halkan waxaan u sameynaynaa waxay tahay in dadka kale ay inoogu doodaan waliba Zaid una noqdo degmada Dharkeenley degmo run ahaantii oo dadka degmooyinka kale ay ku doodaan. Waxaan jeclaan lahaa dad walba inay isgartaan oo degmada ka socda meel walba ka socda. Waxaan jeclaan lahaa inay isgartaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nadaafadu waa iimaanka birki. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay maanta haddana oo garabkeena taagan gudoomiyeena. Run ahaantii aad ayaan farxad noogu tahay gudoomiyeen inuu nagala qayb qaato farxaddan. Run ahaantii farxaddeen lama soo koobi karo. Aniga waxaan dhihi lahaa maadaama oo guhaadna soo galay waxaana soo gashay arrin fiican oo waajib ah. Waajibkan waxay tahay laamigan aan haaqayn waa waajib. Dalka iyo dadka inaan wax u qabatana waa waajib. Cid laga cabsanayo male iskoobeyga ii banaana bidix aan ku qabsado midig aan ku qabsado hadday labadan iga go'daan labada kale taa ku qabanaa. Hadduu Ilaahay gudoomiyaha dhalinyarada degmada iyo gudoomiyaha ururka haweenka ayaa ka hadlay doorka ay ka qaadanayaan bilic soo celinta degmada. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan ka qayb galno nadaafadda degmada Dharkeenley. Aan ku dadaalno nadaafadda laamiga degmada Dharkeenley. Farxad weyn noo tahay inaan maalin walbo anagoo goosgoos ku hayno oo maanta nagala soo qayb galo gudoomiyaha degmada Dharkeenley Guhaad Sheekh Xasan. Horumar badan ka sameynay maanta xaqiiqdii ugu dambeysay aan qabanay. Maanta waxaan ku jirnaa nadaafad ololaha nadaafadaan ku jirnaa gudoomiyaheena guhaadaan horkacaayo gudoomiyaha arrimaha bulshada gudoomiyaha amniga ururka dhalinyarada iskoola dhamayaasiin Artan oo ka soo qayb galay iyo Anwar oo ka soo qayb galay ururka haweenka lafdhabarka degmada ah. Gudoomiye ku xigeenada degmada dhinacyada amniga iyo arrimaha bulshada ayaa dhankooda ka hadlay ololaha nadaafadeed. Maanta waxaan ka shaqeynay howlgal guud oo nadaafada ku saabsan kambeyn aan wadnay gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenada xogeeyaha ururka haweenka baaxadda saxaafadda ardayda ururka dhalinyarada dhammaan waxaa ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baryaha nadaafaddan aan wadnay maantana waa si fiican tahay daa Ilaahay ilaah. Waxaana naga go'aan dhammaan haddii rabbiga awoodda la ogolaado Dharkeenley inay noqoto bilid nabad ah bulsho nabada bilid nadiifa marka Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa bulshada gobolka Banaadir sidaan iyo si lamid ah ayaan u rajaynaa markaas waxaan ku guuleysan doonaa haddii rabbiga awoodda la ogolaado bilid nadiifa. Gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan ayaa sheegay in ololahan uu yahay mid kor loogu qaadayo nadaafadda degmada isaga oo kula dardaarmay bulshada in kaalintooda ay ka qaataan horumarinta nadaafadda. Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan haaqeyno oo aan olol nadaafadeed ka wadno wadada Jaalasiyaad oo ah wada halbowle u ah degmada Dharkeenley. Wadadaas oo dhowaan la dhisay wadadan waxaa ka shaqeeyaan maalin weliba haween gaaray ilaa 44 haween ah kuwaas oo boqol tilaabo u leh maadaama haweenkaasi ka shaqeeyaan. Haddana wadooyinka soo gala laamiga oo carre ah awgeed mararka qaarkood laamiga carraa soo galayso maadaama xilli jiilaal oo dabeylaha lagu jiro. Waxaan maanta ku talagalnay marka inaan mar kale carradii la riixno oo shaqada maalin walba ay hayaan aan ku dhiirigelino. Waxaan ku faraxsannahay in maamooyinkeena ay maalin walba taagan yihiin si mutadawacnimo ah inay uga shaqeeyaan wadadan quruxda badan oo guul u ah reer Dharkeenley. Runtii annagoo mar walba ku faraxsan inaan wada laami helnay haddana weli waxaa inoo dhiman qayb yar oo aanan dhammaystirin oo maalin waliba gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqo magaalada Muqdisho iyo maamulka degmada Dharkeenley iyo bulshada Dharkeenley ay niyadda ku hayaan inay mar uun ay dhammeeyaan
wadada waxay maraysaa iskuul waxay maraysaa legal bed waxaan rajaynaynaa in ay dhamaato insha allahu tacaala runtii ardayda si gaar aan ugu mahadcelinayaa ardayda waa mustaqbalka dalkan waxay tusaale cad u yihiin qof waliba oo waxbarata ama waxbaratay in wadankan uu xaq ku leeyahay maanta inay xaqii gutaan oo ayagoo fasalladii dhiganaya inay soo baxaan ee nagala qayb qaataan ololaha nadaafaddane waa anugu mahadcelinayaa maamulka iskuul Anwar iyo ardaydaba iskuullada kale ee degmada Dharkeelayna waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan oo doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan ay ku daydaan Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha